بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. ساكي الصباح دي وحد عي قرح ميشا لو يقانو اكس كنترول آدا ودادا آدا أفقوي halkaasoo ka dhacay qarax aad iyo aad u weyn ayna ku laadeen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda oo kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda iyo caruur u kala hay iskuuladooda oo da'yar iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya wadada u dhaxeeya ex control iyo afgooye oo ka shaqeynaya wadada dhismaheeda. waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa iyo naxariistiisa allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samir iyo iimaan allah ka siiyo. waqti ay ku soo beegantay waxay ahayd waqti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dib u dhiskiisa. kooxdan argagixisada ah ee shabaab waa koox u shaqeysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaaleystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. ma dhisaan iskuulo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyay oo loo howlgeliyay inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. waxaan ku adkeenayaa xukuumadda ama aan farayaa inay si degdeg ah u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ugu xasuuqay cisbitaalada yaalla, ay si degdeg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleena ay la gaari karaan la gaaraan. waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa siiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyay samri iyo iimaan. dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. dalku wuxuu ku jiraa dagaal. inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. waxaa loo baahan yahay inay arinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesano la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqeysata. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.